bishir jaraayd oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen gudoomiyaha shirkadda Border Mills Cabdiraxmaan Sheekh Ahmed oo ay weheliyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkaddaas ayaa waxa uu sheegay bisha 10aad ee fudud ee nagu soo haysa uu si rasmi ah u bilaabi doono dhismaha warshada daqiiqda ee laga hirgelinayo Somaliland waxay ogeysiinaysaa aguna bishaareynaysaa saamilayda in dhismihii shirkaddu uu bilaabmi doono bishan 10aad ee nagu soo wajahan ee labada wiil ka hareen taasi waxa lagu go'aamiyay fadhigii ugu dambeeyay ee gudiga maamulka iyo madaxdeedu u fariisteen oo wax kamidi ay halkan igala joogto oo ah Cali Haaji Maxamed Siraad iyo Mustafa Ibrahim taasi runtii waa guul weyn waxaanay tusaysaa wax wada lahaanshuhu wada tashiga iyo saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ka dhaxeeya ee inoo ahaa taariikh ee ganacsiga lagu kobcinayay weli inuu nool yahay mid kale waxaan xaggan ka mahadinayaa wakiilada Border Mills ee jooga dunida dacaladooda oo mid walba uu ku qabtay munaasibad soo bandhiga oo shirkadda ah kuna qancinayo qoomiyadda Soomaaliyeed waad ogtihiin warshad daqiiqii maanta inaanay ka jirin waddanka gudihiisa oo hal gadbadood soo saarta marka geedi socodkan aan halkan ku haynay muddo hal sano ah wuxuu tusayaa ummadda in hanti intaa leeg ay dhexdeena taalo oo hadii la is-aamino wax walba la hirgelin karayo waxaanu aragnay sugnaanta cuntada dalka horta inay muhiim tahay wadamada jaarkeena markii aan eegnay waxay leeyihiin 230 warshadood oo daqiiq soo saara inagu mid kaliya ma lihin laynaga ma aqli badna laynaga ma aqoon badna dhulka cimiladii waa isku wada mid marka maadaama xirfadii iyo wax walba aanu hayno oo waxa kaliya loo baahan yahay ay maal tahay maalkiina ummadda dhex yaallo ayaanu ku qaadnay olole ah in dadka quwadooda la tuso lana sugi karo tayada cuntada iyo qiimo wanaagsanba mashruuca Border Mills waxaan u bixinay soo rogaal celiskii dalka marka maaha horta wax cusub oo imika la bilaabayo 40 sano ka hor ummadeenu way isku filaayeen oo sareen fara badan bay soo saari jireen warshado way lahaayeen marka run ahaantii dib uun baan u noqonay tii uun baananu dib u soo bilaabayna sidoo kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay maareeyaha maalgashiga ee shirkadda Border Mills Mustafa Ibrahim Aden oo isaguna ka tibaax bixiyay shuruudaha laga doonayo dadka doonaya in iyagu saami ku yeeshaan warshadaasi dadka saami qaybsiga shirkaddu in shares loo soo bandhigo ay ka kooban tahay inta ay lagu lahaan doono warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha saamigiiba waa $250 waxa ugu yaraan la iibsan karaa 2500 taasina waxaanu sameynay si muxuu ahaa qofka dee hantida badan haysta ka aan haysan iyo ka u dhexeeyaaba intuba inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan nidaamka aanu u bandhignay dadku inay kasoo qayb galaan waxa weeyaan in haddii waddanka gudihiisa joogaan ay xafiiska Mansoor dabaqa 3aad ay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan haddii ayna karayn inay website-ka galaan oo bordermills.com amba telefoon ay noo soo diraan dabadeedna toddobaad gudahood ay lacagtii soo shabaan dabadeedna la siiyo muxuu ahaa shahaadadii caddaynaysa inay maal shirkadda ay ku leeyihiin nidaamku waa sida 24 saacadood gudaheed ayaaba lagu dhammayn karaa laakiin toddobaad baanu dadka siinaa inay hantidooda ay soo shabaan horta shirkaddu xeerowsaad bay leedahay oo xeer ilaalinta Soomaaliland yaalla marka ugu horeysa waxaanu dadka siinaa xeerowsaadka iyo nidaamkii sharciga shirkadda markuu qofku ka dhargo ayuu Soomaal gashanayaa markaasi shuruuduhu waxa weeyaan in qofku inuu miyir qabo inuu 18 jir ka weyn yahay hadduu ka yar yahay qof aabihii hooyadii soo wakiishaa inay la socdaan iyo lacagtaasi in muxuu ahaa 7 gudahood haw ku soo shubo horteedna ha noo sheega inta saamiye muxuu ahaa haw rabo dadka in berigii hore waxa la sameyn jiray inaannu u hayno muxuu ahaa ama aanu kaydino saami laakiin imika waanu joojisnay maadaama dadkii ay nagu soo farabateen waxay noqonaysaa qofka ugu horeeya ugu horeybsanaya Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Aerial TV Hargeysa